wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland iyo weliba shaqaalaweynaha wasaaraddaasi ayaa maanta soo gaaray mashruuca beeraha banka Wajaale ee ay dhowaan xukuumadda Soomaaliland ka beertay dalagyada kala duwan si loo dhiirigeliyo horumarinta beeraha Soomaaliland. Waxayna shaqaalaweynaha wasaaraddaasi beeraha iyo weliba wasiirka wasaaraddaasi beeraha ay si wada jira uga hawlgaleen sidii loo harameyn lahaa dalagyadaasi kala duwan ee wasaaradda beeruhu ka beertay mashruuca banka Wajaale. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka warbixiyey wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliland Axmed Muumin Seed. Iyagaasi waa xiddada wasaaradda iyo dhammaan howlwadeennadii wasaaradda, ama noqoto haweenkii iyo ragbe, waanu dhannahay maanta halka jawaadkii aanu qaranka u haynay ee madaxweynuhu noo igmaday wasaarad beer ahaan. Runtii saad ogtihiinna wasaaradda beeruhu waxay wadaa saddex mashruuc oo mashruucani kow ka yahay, oo mashruuca Wajaale oo hadda iminka aynu ku sugannahay. Halkan waxaa ka beeran ilaa 750 hektar sidaa horey aanin warbixinta inagu siinay. 750 hektar waxay iskugu jiraan galley iyo haruur iyo sinsin iyo qamadi iyo digir bay iskugu jiraan. Xaaxina sidaa uu agaasimaha guudsaaka ni sheegay iyadana way socotaa maanta, oo jiriddeedii baa lagu jiraa. Beerina way socotaa oo iyadna maanta waa la diyaarinayaa. Labadaana bisha 7-aad dhexdeeda ayaanu beeri doonaa, oo shinida dambe ah, oo labada cimilo ay kala duwan yihiin saan hore u sheegnay. Laakiin maanta wasaaraddu halkan waxay u timiday inay ka shaqeyso tacabkeygii ay beertay, oo aad arkayseen in wasiir ilaa agaasime ilaa iyo shaqaale hoosaadba ay gacanta ka shaqeynayeen. Taasina ay tahay waajibka wasaaradda ee loo igmaday inay noqoto wasaaraddii wax soo saarka. Wuxuu u baahan yahay inuu cunto isagu dalkiisa kala soo baxo, isku filaasha gaadho u baahan yahay. Taabanu cagta saaran haddii ilaa yidhaahdo iminkana waa noo bilow sanadkan, wixii iminka ka dambeeyana waxaan rajayn doonaa insha allahu tacaala in Soomaaliland ay ka maaranto hay-adahan yaacaya iyo emergency-ga inay ka maaranto oo ay wax soo saar samayso. Siyaasadda Jamhuuriyadda Soomaaliland garwadeenka ka yahay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi, gaar ahaana fulinayna hadafkayagii iyo ballanqaadkii wasaaradda beeruhu ay ballanqaaday. Waxa aanu beernay 90% waxa weeye waa haruud, inta kalena waxay isugu jiraan sinsin, digir iyo galley. Sameynayna aanu bilaabaynay waxaanu sameynay land preparation baanu sameynay annagoo isticmaalayna teknolojiyadaha kala duwan ee geographic GIS-ka ama geographic information system-ka, oo aanu ku sameynay topograph maps noo sheegaya kala sarreynta dhulka intuu xagga u janjeero.